in Itoobiya subagna loo mariyo ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno Itoobiya in nalkaga dhigo walaal, ma doonayno in Itoobiya nalkaga ta indhaha sharootada laga saarin qoon kale nalkaga dhigo. Waxaan leenahay marka dadka ku tooqaya ama hangalka u taagaya ee baasaboorada Itoobiya haysta ama laga yaabo in dadkoodu degan yahay ama Itoobiya ay ka leedahay danaha siyaasadeed soo diranayso, annagu waxaan leenahay ma aqbalayno mana yeelayno Itoobiya waxba nooguma dar. Haddayna nacday waa nacnay. بسم الله الحمد لله رب العالمين وبين نصعنا على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إن شاء الله هدي إلهي سبحانه وتعالى وأقل هذا وحان ربا إن ماشان كغا حضر الله أرهما اللي سردح مريي وحق سياسة دا أما هذا الهين تسوق سياسيين تسوماليا دي ودد يوكا لأيك وده هذا اللي يكتوقيين oo lagu dhaliilay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ee lagu raali gelinayay dawladda Itoobiya oo de anagu aanan waxba aanan ahayn waxaan leenahay madaxweynaha anagu waxaan leeyahay madaxweynaha hambalyo madaxweynaha aad iyo aad ku taageersanahay waxaan kugu hambalyeynaynaa geesinimada aad u aaday oo ugu la xiratay dalka Masar sababtoo tahay dalka Itoobiya anagu waa dal faqri ah oo liita oo dhibaatada baahida anagana haysa baahi ka sii badan ay hayso weeye walaal ma aanu ahin dadaa waxayna walaalahay Itoobiya walaal ma aanu ahin deris ma aanu ahin haddaan nahayna iskuba xaq dhowrno Itoobiya xuduudayada naguma xaq dhowrto derisnimada naguma xaq dhowrto midabka aan xitaa wada leenaho dijisiyada midabka ah oo afrikaanka naguma xaq dhowrto Itoobiya anagu intaan garanayo 60kii ilaa hadda intee ka dhaxaysa amana loo sheegay amaan halkugu taariikheeyay waxay ka mid tahay dadka cadawga Soomaaliya oo ugu weyn ka mid tahay dadka raba dalkeena inay boobaan inay dhacaan inay hadda gobolada ay gumaysiga ku haystaan ummada ku xasuuqaanan ogna waxaan ognahay Itoobiya inaysan inaba hala akaatee wax naxariis qof Soomaaliye isu gelin waxaan ognahay Itoobiya bal fiiri qofka haddii dhuunta laga kala jaro wax ma cuno waxaad ogtay wabiga shabeelle Itoobiya ka yimaada soomaalidu way ogta wax kale oo dhaqaalaha oo iyaga naga soo gala laba arko wabigii shabeelle biyihiisiina way gooyeen ayagoo raba soomaaliya inay baaba'do inay qoomiyada u kala go'do inay dabar go'do inay baaba'daydo waxaad ogtihiin haddana inay u yaaratay iyadoo soomaaliya ka xun dib u dhiskeeda iyo kabashada iyo israaca iyo xitaa islaamnimada soomaalida ayagoo aada uga xun waxay u yaarteen maamul goboleedyadii si ay isaga horkeenaan dowladdan madaxweyne xasan sheekh uu hoggaaminayo iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xabse annagu waxaan leenahay marka ma qaadanayno mana aqbalayno in Itoobiya subagna loo mariyo ma doonayno Itoobiya in nalkaga dhigo walaal ma doonayno in Itoobiya nalkaga ta indhaha sharootada laga saarin qoon kale nalkaga dhigo waxaan leenahay marka dadka ku tooqaya ama hangalka u taagaya ee baasaboorada Itoobiya haysta ama laga yaabo in dadkoodu degan yahay ama Itoobiya ay ka leedahay danaha siyaasadeed soo diranayso annagu waxaan leenahay ma aqbalayno mana yeelayno Itoobiya waxba nooguma dar haddayna nacday waa nacnay dagaal aan nagala dhexeeyey ehelnimo maahin qaraabo maahin gobolka ogaadeen iyo naga haysataa dhib noogu filan iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed gumaadayso waxaan leenahay marka qof kasta ee Soomaaliya ee ku dhaliilaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay aan dhuufta dib u laq ka boqorahan hadda kor waxaan madaxweynaha 10 sano ayaan xilkiisa ka dhigay horta aan la ogaado madaxweynaha anigu boqorkiisa yahay Xasan Sheekh 10 sano aan siinay boolaha wiyo dhan 10 ay siiyeen ama hal hadlo ama yaal hadlo waxaana ka garanaysiin Masar hadda iyo Suudaan ninkii og siyaasadda Soomaaliya ama la socda taariikhaha wax kasta ee rabo dalka in lagu hagardaamiyo Soomaaliya ayagan baa noo soo sheegay Masar waxay noo wardiyeen kulanka lala baxayo baddeena sunta lagu shubayo dhibaatada naloo geysanayo Masar waxay ka qaadan kartaa inay baddeena wardiyeyso badda cas inoo wardiyeyso ilaa ciidamadeena waxaa suurtagal ah waan ka heli karnaa maraakiib badda aan ku wardiyeysano ilaahu kiraba ay ahaato waan ka heli karnaa war Itoobiya maxaan ka heli karnaa war maxaa Itoobiya noo ag yaalla Itoobiya waad ogtihiin
هيس كأني با أكتين سومالي تكويس من ده دافع قرن لي أنا كأن دبر جوين دبهي كا كمادو أنا لبادا داروت من ده أنا درما ده دكان دبهي كا كمادو فرس كي كمادو ساس إيه وادو كده على يهو أنا دمنا الوقاد وح الوقاد نفتهوره وح وح بدنا الوقاد ناس يو جميسو وارجميسي كا إتوبي يعني ما كده والله ليه وعلى ناي بحونا وحن بقولي بلايه حرير كبه الله جل سيدا بإتوبيا وإنا أنا وحنا تصنع إتوبيا أنا أوبهني صوت تبض ملأ وبضو ما بهني بري وحنا جد حي وبيجا هنا ويجوستن ما قال أنا كم سوق قالوا مرك إتوبيا ولا لا هي إتوبيا ده على نونول أنا ولا على ماهن وحنكو جرب تاجنا شعب كانوا وبقر كانوا ويجد ما تن سكدانين أو وحنا اللي نسوار قاضي نسيف قاضي لبضو با إيه ما رتي لبضو ما في عنا يي كريسنا waa waxa la yiraahdo amale waxa la ayay kursi alla ka qaad ka dar waxaan leenahay yaan qof ma aqbalayno mana rabno mana doonayno madaxweyn waan ku garab taaganahay siyaasadaan garab taaganahay hoggaamintaan ku garab taaganahay ka boqorahaana waxaan leeyahay madaxweyne soo dhugo taa waxaan rabaa inaan kaga gudbo arinta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii laga sugeeyo umada ay ka sugeysay waa ogyoona hadda wali waxaan ka sugeynaa ilmihi wali way maqan yihiin oo madaxweynaha waxaan leenahay madaxweynada waa inaad maaragtay marba aad naga farxisay ilmihi mar labaadna waa inaad maaragtay u celisaa walow aanan wali de baahidu ay halkii taagan tahay taaba rabaa madaxweynaha inuu gudbo waxaan rabaa in ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo dhamaantood iyo madaxweynaha waxyaabaha iska dhacdhacaya oo badan oo dadka ka imaanaya maqalada ahaato iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ama qalada ahaato amba ma aragtay qof aragtiis waxay u laakaato ahaato ka boqoraa waxaan rabaa marka wax kasta ee ka dhaca dadka boqorka aanu aan gubeelaha weeyeen laga raali ahaado oo ama ma aragtay wax kasta ba ahaadeen